بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والسلام يا ام تي في. والله ما انت حقلته سي حسبغان ان شعبك ادي اد بنو سو دويننا ان وانا كو فرحسن هي ما دام انا نغن هي ددكي ان ما انت درفيده ان غور نو غو دنبيس حسب اي درفيد ليهين ما انت نو هرا ان كستو انو اني اودغي او مريو اساسياش حسبك كلمي اها ان هدانا ان مخان كو دحداي محمد صالح نور فقره او سيجيس يرا يلان بروان كيل مرتوغا هاين غريغنا لو اساسه كلميه هدانا ما انت وخان وباهنahay حسبي ددكا كم متليا او شعب كسول يا سناق يا بوهود لا يا عين انت وا كم متليا الحمد لله رب العالمين وخان انو لينahay ان بدن بانو دي صدح حسبي ابتيالاد يا شعب كو توميناي امك وخان ان ديار انahay ان انغا نلو تومو او نو مخان كو دحداي جيرتنا لغا سارو الحمد لله سليمان وانين هول كلا وانين kasoo bixi kara maxaan ku dhahday in hawshiisa xusbiya kale oo hartina way imanayaan insha Allah qaar ka dambeeyana way iman doonaan in ilaahayna waxan ka baryaya kuwi toolfiiqd haleele meel isugu tagaan inay noqdaan oo qaar badan baaba hadal haya alxamdulillaah aad baan rajay salaam MTV de guushu insha Allah sanadka maanta waa darfiyada id kasto ka soo qayb gashay maanta xafladan maanta shaacinta ururkan waxaan leeyahay in xeerkii maxkamaddu u dhaqan galay een xisbigana iyo urur siyaasadeedkan laha ka dhigo ki ka bixin laha dadka fikirkan beesha dhexe ah ee ah inaan Soomaaliland ay noqoto meel kaliya taa oo xiran saddex reer waxaan leeyahay dhamaan inkasta oo gobnimada iyo fikirka fiican jecel xisbigu dahfuran yahay waka maanta urur lagu dhawaaqay aad iyo aad baan idinku mahadnaqay dhamaantiin abka Soomaaliland oo aanu aad u soo dhaweeyneyno way waxa weeyaan waa urur la wada leeyahay jeega in graan ah daafaha Soomaaliland dhinac walba uu gudoomiyana ka yahay muxuu ahaa in gudoomiye xaqletoosi oo ah siyaasi daayir oo xilligan imaatinkiisu ku haboon yahay hambalyaan leen waan soo dhaweeyneynaa waxaan taageersanahay urur siyaasadeedkan lagu dhawaaqay ee maxayday bariga Soomaaliland waxaan leenahay xaqletoosi soo dhawow waa ururkii u horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waa salaamaya isagoo cadaalad sameeyay oo ururadii Soomaaliland furay ta waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradkana madaxweynuhu waa kaasi ku dhiiraday ee furay ururadii Soomaaliland xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay cabba oo ta iska daaya cabsida maxaad la cabsanaysaan haddii Faisal Cali Wareebad kaliidatan saddex jeer buu soo tartamay ya ta waxaan leeyahay muxuu ahaa xirsan wixii aad isla hayso ta kan habaqina baan leeyahay bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wal caaqibatu mutaqiin wala cidwaana illa cala daalimiin magacaygu waa faadma aadan cawad waxaan ahay dadka ka tirsan xisbiga kulmiye habase ahaato shicib soomaaliland baan ahay anuu soomaaliland wixii u danaba aniga ii dana asalada banaan waxaan leeyahay baga ururada la furay saxbay ku tahay saddexda urur ee magacyadooda caruurtu ku hadaaqday ee sabiga iyo siqiirka ilmihii maalintaa dhantay maanta aqal gal leeyahay waxaan aad u jecelahay in urur la wada leeyahay oo ummadu ka dhawx muuqato oo sax la furo reerka maanta waan soo dhaweynayaa waxaan u soo dhaweynayaa aniga waa reebtigay aad baan u jecelahay waan jecelahay inay maanta Soomaaliland rukun adag oo ictiraafkeeda iyo wax walba lagu helayo inay yeelato